marka statement iyo maalin kasta iska ah dhalanteed intii la aadi lahaa waxa haboon in dagaalka si dhab ah loo wajaho ta kale waxa ay ii sheegayaan shabaab markasta waa symptom oo dadka colaado hurinaya ama hurinaya waxyaalo qabyaalad ah ama hurinaya waxyaalo maareeyay dadka iska horkeenaya magaciir baa ku huriyaana dadkaas inay dawladda ama sharciiga oo lala tiigsado waa wax sax ah dagaalka sida loo galay istaraatiiji loo galay inay cadahay ciidanka iyo dadka saraakiisha iskale laakiin waa inay yihiin dad khibrad u leh dadka hoggaaminaya hawshaas bismillaahir rahmaan rahiim waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo nagu hadlayno xaaladda dalka uu marayo runtii waxyaalaha igu dhaliyay shirkan jaraa'idna waxaa ka mid ah kulamo aan labadii bilood ee la soo dhaafay aan la lahaa dad qaybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah hadday yihiin aqoonyahan dad xukuumadda ka tirsan baarlamaanka xubno ka ah bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ganacsatada suxufiyiinta iyo dad kaloo ka mid ah qaybaha bulshada oo runtii 200 kor u dhaafaya markaan qiyaasay kulamada dadkaas aan la yeeshay oo intaasoo dhan ay isku mid ka ahaayeen inay muujinayeen walaac xooggan oo ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay haddii ay tahay dhinaca itijaah siyaasadeed dalkii uusan lahayn xaaladda amni oo la dagaalankii al-shabaab oo istaagay madaxdii oo iska noqotay dad uun safar isaga jira tusaale ahaan madaxweynaha keliya 5 safar oo isku xigta ayuu magaalada nairobi ku tegey toddobaadkiina dhaafay 3 madax ee dalka ugu sarreysa ayaa nairobi isku daba maray waxaa kaloo intaa dheer musuq aad u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan ka soo bidhaamaynin dowladda sideedaba waa inay leedahay 3 tiir oo ay ku taagan tahay midka koowaad waa inay leedahay awood waxaan ay yidhaahdaan authority oo ay dhul uga taliso waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto ay wax ugu qabato iyo inay leedahay sharciyad legitimacy waxaa la yidhaahdo oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh laakiin halkii wax ee aan hayna ee ahayd dowladdu inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray sidaa la socotaan madaxdii laanta fulinta ugu weynaa madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo puntland waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la-aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaan karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo muddaxileedkoodii dhammaaday oo wax doorasha aan la qabanin waxaaje ugubnugu ah waa waxaan soo jiri jirin dowladnimadana waxaan ka haynaba saan sheegnay waxay ahayd sharciyad oo keliya waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii xildhibaanadiina kulli intoodii badnaad yaan dhammaantood dhihin waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa hadday tahay mid xil lagu sasabay hadday tahay mid xoolo la siiyey hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo muqdisho lagu qorayo magacaaga oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo gobolkii banaadir oo dadkii ugu badnaa soomaalida ay ku noolaayeen waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo middii loo igmad aan ahayn dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiillo kale leh ayaa tihiin waxaa waqti looga lumiyey qabiil qabiil hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi banaadiraa la siiyey waqti looga lumiyey dadka reer muqdisho in degmooyin la siiyo in kuraas la siiyo uma baahna waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin waxaa waqti looga lumiyey waxyaalo oo nacarad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maantoo dhan isku haystaan
شعب كساس الدهلن أدو دباتيسن يا ملكست وحالة تاقين يهي وحلي إلى هذا عنشور حرق قوستي مواطنين تقال لكلمي إقيبها كالدوهن كل وحي كعبان أيان عنشور حدافه وأهل لقارنينين جابك يكون عضو صح وايه دولد وحي كل سنة هو عنشور تمواطن كالغاق هذا نوع كستيهات لكن وحا مواطن كعنشور تلوغاق هذا إن لوغو أذيغو وحان إسلهين حد كعنشور تلقاق هذا إيوه adeegow lagu qabto sababtan waxa ugu wacan inay canshuurti qaadayaan shirkada gooni ah banaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba lagu qabanin hadii muwaadinka laga qaado canshuur guri canshuur ganacsi canshuur jidka oo maraya gaarigiisa canshuur waxa soo galo inkamkiisa canshuur mishaarkiisa ah canshuur la yiraahdo ama adeeg la yiraahdo qashinka laga qaaday iyo qashinka jidka laga qaaday kulli asaga hadii lagu dalaco oo aan waxba loo qabanin laakiin taas bedelkeeda oo magaaladii bulaacada miiran ay tahay jidadkii ay markii roobda ay xirmayaan oo meel la mar aan la arkaynin dadka ay hal saac isaga safraayaan magaalada gudaheeda oo amaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaasu inay tahay canshuur aan sax wada sax ku dhicin saan ognahayne baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bankiga dawladda ku dhacdo in dadka loogu adeego waa midka aan sheegnay ee jaabka madaxtooyada galay waxaa soo baxday dhalinyaro yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyaro yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka meeqa guryaad xamarku leedahay meeqa dhismaa kaaga dhisan nairobi meeqa istanbuul ka iibsatay dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwa isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay waxaad ogaataan dowladda kenya maaliyadeed waxay soo saartay hay-adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo bishii abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee kenya wax ka dhisa real estate ku howlan lacagtaas inay tahay lacag la soo dhaqay lacag la soo dhaqay maxaa la yidhaahdaa lacag la dhaco magaca laga bedelayo waay lacagaad soomaaliya ka dhacaysaa waxaad real estate uga dhisanaysaa kenya ama guryaad uga dhisanaysaa turkiga lacag la soo dhacay dadka soomaaliya waa inay ogaadaan in meel kasta oo la tago la isku daba jiro dowladdii oo dadkii ay u soo wada aadeen inay cadaalad ka helaan inay shaqo ka helaan waxay noqotay haddii aad shaqo rabto rayad oo dowladdu uga baahan tahay ama aad consultanti waxaa la yidhaahdo adeeg la talin wax ku qaadato ama aad qandaraas wax ku qabanayso inaad haysato cid garab ku ah shaqo ma heli kartid qandaraasna ma qaadan kartid aad ganacsato tahay waxaa kaloo aada heli karin adeeg la talinna ma helaysid ilaa cid inaad ku xiran tahay oo networkaas ama garab inaad haysato maahane waxaa meeshii ka lumay in dadkii muwaadinkii soomaaliya oo fisho inuu cadaalad iyo si sinaana wax ku heli karo kartidiisa oo wax ku heli karo meesha ayay ka baxday qof walba taas ayaa keentay marka wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda inay noqdaan nin walba loo dhiibo inuu tolkiis ka naaxiyo muwaadinkiina uu ka quusto inuu cadaalad iyo sinaan iyo karti wax ku helo waxaa la mid ah in diblomaasiyaddeenna iska noqotay safiir walba meeshuu joogo inuu asaga go-aan ka gaaro oo waxaa dhacday in qadiyaddii sarabanitsa aan ogeyn ee lagu xasuuqay kumanaan kun ee muslimiin bosniya ah in ay dowladda soomaaliya codkeedii kala dhuumatay ay ku taageeri lahayd dadkaas taas waxaa keenaya inay siyaasadda arrimaha dibadda wax itijaaha iyo wax direction lahayn waxaa la mid ah warqadaha isdabayaacaya marna lagu xirayo xaafiiska unsom marna la leeyahay maaha sidii loogu talagalay hadalada soo baxaya la leeyahay amisom xilligaasay baxaysaa sanadka dhammaadkiisa haddana leeyahay madaxweynihii kenya uu leeyahay soomaaliya hadday ka baxaan amisom waa gacanta waxay ugelaysaa al-shabaab oo sidii asaga inuu wakiil naga yahay oo kale waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay maya ciidanka magaca laga bedelayaa shaqada laga bedelayaa dadka soomaaliyeed marka wax ay ka haystaan aragtiya arrintaas ma jiro hoggaanku xil maaha jagana maaha hoggaanku waa inaad samaysaa inaad jihayn kartaa shacabka rajona abuuri kartaa iyo diilo geli kartaa ummadda
una bidaami karta hiraal qalan oo ay higsadaan hoggaanku waa inay dadku aaminaan waa in la qadariyo qowlkiisa taasina waxay ku imaan kartaa inuu shacabka hoggaanka ugu adeego daacadnimo hufnaan cadaalad iyo sinaan naftiisana uu sharfo tuhun kasta oo eex ama qabiil ama kutagrabal awoodeedna uu ka fogeeya dowladdu waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad waxaa u harsan mudaxileedkeeda labada aqal iyo madaxweynaha waxaa ka harsan sanadi dhowr bilood markaad dhegaysato xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ama kuwa ugu dhow ee xisbiga madaxweynaha ah waxay dhammaantood kuu sheegayaan dowladdii inay noqotay shirkad yar oo in kooban oo ehel iyo qaraabaha ay ka taliyaan dadku waxay isleeyihiin madaxweynaha aqoonna kuma yara waayaragnimona kuma yara daana kuma yara eesee waxay yihiin laakiin madaxweyne cid kor wax kugu sheegtaa ama kula dhiirataa ma jirto waxaan kugu naseexaynaynaa madaxweynow muddada kooban ee taladaada ama mudaxeedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso adigana sumcaddaada iyo dhaqankaaga oo noqdo aad badbaadiso dhaqankaagana oo noqdo mid dhaxal reeb oo taariikh iyo legasi ka taga waxaan kugula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad taya leh oo qaadi karta muddada yar ee kooban ee harsan mas-uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka inta yaree ka hartay muddadii waqtiga aad uga lumiso ogolow in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin dhalanteedka ah iska joogo kursiga anigana hadhowdii marka iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose waqti kaa luminin dowlad goboleedyadu waa inay doorasho galaan sharciyad ayaa dal lagu dhaqaa sharciyad ayaa dal lagu maamulaa laakiin sharciyad la-aan xukun laguma joogi karo ogolow in tala midaysan dalka halkii uu ka aadi lahaa sanad iyo xogaaga harsan kadib doorasho noocee ayaa la gelayaa qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa dowladnimada in lagaala yeesho dagaalka al-shabaab sidoo kale in tala midaysan lagu wajaho bixitaanka amisom iyo xiritaanka xaafiiska unsumba inay tala midaysan ku timaado ogolow labada aqal ee baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan odayaasha guddoonka ka ah labada aqal inaad baarlamaanka sida u dhaantaan oo aad noo soo celishaan sharaftii aan ku ahayn mudnaan aan ku lahayn wakiillo ummadda matala dadka duruufaysan ee aan ku dhex nool nahay diyaarado kuma kor raaci karna maalin kasta hoteelo shan five starna kuma duldegi karno ayagoo dadka soomaaliyeed dhibaatada aragta ay la daala dhacayaan inaan ka danaysanno oon doomo ku dalxiisno suuragal maaha dadku waxaa naloo soo doortay oo wakiilo nool kaga dhigay inaan danahooda aan ka hadalno abu cabdidhuux wuxuu yidhi khayr allaha siiye dhidid baa ka daayo diif baa ku raagto bulshadaallan weeye durdurada xareediyo yaa damalka geyn kara dareenkii wadanigiyo yaan ka dhiman damiirko dhibaatadu damqaysaa waa inay dhibta dadka haysaa ayna dabaqdaa ee inaan annaga danaysanno oon dalxiisno oo aan dibadaha wareegno oo inta yartaa oo aan magaca canshuurta dowladda ku qaadanno oo mishaarka ah inay naga soo muuqato dadka wax ugu qabanno ayaa loo baahan yihiin hada wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kuwana lacag la siiyey adigu waxaa ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka waxa lagu siiyey noo cadaya su-aasheeda kale kenya saddexda ugu sarreysa mas-uuliyad dalka oay tageen ma waxaa shaki ka qabtaa in wadahadalkii badda la bilaabay midda saddexaadna labaatanka bishan ayay sheegeen dariska ciidanka xoogga dalka in al-shabaab gebi ahaanba dalka looga saaray si gaara gobolada hirshabeelle iyo galmudug taas ma ku muuqataa oo naasan tahay maya wax cad waaye dee xildhibaanada codka looga gadanayay muqaabilka wax cad waaye inaan aada ugu sii dheeraada ma rabo laakiin kenya waa la tegi karaa dowladduna madaxdeedana way tegi karaan laakiin waxaan rabnaa waxaa lagu wada hadlay dadka soomaaliya si daahfurnaan inay ula socdaan suuragal maaha in madaxweynaha keligiis uu saddex jeer oo isku xigta iyadoo cid wafdiya dowladdu ka tirsan la soconin xataa safiirka noo fadhiya kenya uu la soconin oo madaxweynaha kenya la shiro wixii lagala shirana annaga aan ogeyn ilaa aan ka maqalnay afka madaxweynaha kenya dagaalka al-shabaab waa dagaal u baahan midnimo in lagu wajaho horaana loo yidhi waa laga xoraynayaa laba wiig iyo saddex wiig hirshabeelle iyo galmudug laakiin ma aysan dhicinin
marka statementiyo maalin kasta iska ah dhalanteed intii la aadi lahaa waxa haboon in dagaalka si dhab ah loo wajaho ta kale waxa ay nii sheegaya shabaab markasta waa symptom symptom maxa waa waa waxa bini aadanka markii uu qandhado kale bini aadanka markuu xanuunsado qandhada symptom la yiraahdaa shabaabku waxay ka dhasheen ex cadaalad darro iyo ku takrifal awoodeed oo ka yimid bulshada dhexdeeda marka waa in la jaraa xididada ay ku naaxayaan al-shabaabka markii lala dagaalayo waa adigoo qandhadii ka jebinaya qofka jiran isla waqtigaana fiirinaya baaraya asalka cudurka meeshuu ka yimid laakiin haddii aad cudurkii wixii keenaya adiga aad ku socoto way adkaanaysaa inaad qandhadii aad jebiso sababtoo ah markasta qandhadii way soo noqonaysaa al-shabaab waxaa lagula dagaalami karo ugu muhiimsan waxa waaye waa legitimacy waa sharciyad dadka la dagaalaya sharciyad ma haystaan waa governance dadka la dagaalaya si sax wax ma xukumaan cadaalad ma jirtaa sinaan ma jirtaa dadku ma dareensan yihiin in waxa loo sameynayo ay ka fiican yihiin nimanka argagixisada ah sax waaye argagixisada wax lamida ma jiraan waa dadka awooda inay hal maalin kun qof oo soomaaliya goob ku wada dilaan wax ka xun taariikhdeen nama soo marin laakiin waxay ka dhasheen waa inaan annaga dareesgaraynaa oo wax ka qabanna maya dadka fiiri wadanka lama rabo in la kiciyo waxyaalaha wax u dhimaya bulshada iska hor keenaya dadka ama ku kacaa wax iska hor keenaya dadka incitementiga wax la yidhaahdo oo dadka colaado hurinaya ama hurinaya waxyaalo qabyaalad ah ama hurinaya waxyaalo maaragtay dadki iska hor keenaya magacii rabaan ku huriyaane dadkaas inay dowladda ama sharciga oo lala tiigsado waa wax saxa dhallinyaradana waxaan uga digaynaa inay joojiyaan nacaraadka qabaliga ama jaahiliga ah ama dadka iska hor keenayaan wax saxa maaha laakiin xorriyadda saxaafadda mar kasta waa mid damaano qaadan ilaa haddeertaane ma aragno runtii aniga halis dowladda ay ku wajahayso saxafiyiinta oo ra'yigooda u madax bannaan haddaan aragnana waa sheegaynaa laakiin ilaa hadda dowladdan kama muuqato xildhibaan waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxaa kala waajisay madaxda dowladda in looga baahan yahay guud ahaanba in shacabkooda ay ka warqabaan oo duruufaha baahiyadooda iyo xaaladooda ay ogaadaan waxaad ka mid tahay xildhibaan dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka waxaa lagaa soo doortay galmudug adiga dadkii aada ku matalaysa kursiga waxay kugu eedeynayaan in inta badan sidii la rabay aadan ugu shaqaynin oo aada u haysato cabdiraxmaan kursiga mid adiga aada bannaanka ka qaadatay inuu yahay waxaad kaga jawaabaysaa sideedaba dee matalaadda waxay ku xiran tahay fiiri dalka duruufaha ka jira ama dhibaatooyinka baaxadda leh maanta ka sheekeynayo waxay keeneen dadkii inay xildhibaanka u haystaan nin shaqo u raadinaya isbitaalka la aadaya u qaadaya maaragtay meeshii dhibaato ka taagan haddii ay u baahdaan in baasaboor meel looga soo qaado ama haddii wasaarad lala tago saasay u qaatay xildhibaanka inuu yahay waana xaana ka dhigaya aniga ma la yaabinin duruufaha ka dhigaya xildhibaan waxaa waaye dowladda inuu la xisaabtamo dowladda laanteeda fulinta inuu dabagalo inuu dowladda kula xisaabtamo muwaadinkii wuxu u qabatay hadda waxaan ka hadlaynay in canshuurta dadka laga qaado adeeg loogu qabto adduunka dadka canshuurta laga qaado dadkaa loogu adeegaa waxa loogu qabtaa marka xildhibaanku waajibaadkiisii qaran ee loogu talagalay dastuurka ku qornaa kuma jirto waxyaalaha dadka ay kaa rabaa inaad qabato marka faham la-aantaasne waqtigaana xalli doona duruufaha iyo culayska keenayana waa garanaynaa deegaanka waan tagaa dagaalkii al-shabaab aan 10 bari ka badan soo joogay furintaan tegay wax ka weyn oo shabaab inala dagaalanana ma jiraan laakiin dee fahamka dowladnimada siisaba wuxuu iska yahay in la saxo u baahan laakiin xildhibaan waxaa laga rabaa waa inuu dowladda kala xisaabtamaa dadka adeegii bulshee u qaba lahayd xildhibaan aad umaadsan tahay magacaygu cabdisalaam jumle qasan tv ka socdaa loo soconaa rabaa inaan ku weydiiyo tan koowaad arrinta dagaalada dowladda federaalka soomaaliya wejiga labaad gulimaysa bilaaban dagaalada adiga xildhibaan aad tahay xaqa u leedahay inaad ka hadishid arrimahaas oo kale balse dowladda qaybaheeda kala duwan dhanka dagaalada u qaabilsan maxaa diiday inaad kaga dambeysaan maadaama dowladdii ay tahay maxaa diiday in dagaalada wejiga labaad bilaabashadiisa iyo dagaalada aad u dhow fadhiisataan dowladda su-aasha labaadna waxay tahay madaxda dowladda waxaa ku eedeysay safaro kala duwan oo aada u tiro badan ee baxan safaradu waxay qayb ka yihiin shaqada mas-uuliyiinta dalka dibaddiisa shaqay u aadaan shaqooyinka ay soo qabtaanna barahooday kusoo daawacaan sida soomaaliya iyo meelaha kaleba madaxda soo waajib kuma saaranaya inay safaro aadaan safaradaas mid shaqo dalka ay u tahay waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye bil gudaheed 5 safar
شقدر إنها تهانيها شكيوينا كقبة. وهذا كيس مال المحيلة كي وحلوهيس هل سفر ومريك تجد هرد وقعت العتق بحد لوهيس. حتى أنا قد قمهيس أنا محاقرش كبح. دي هذا كري سنة قاس كالو سفرة يا. ضد كسوة مال حتى اسمه ويديا سيد كينياكو كلام حاقو بح. أنتوا كمرة مدعينا كي ولا صعدت عدد جوناليستها. إنه سبب أيو العتق كبح هذا مال كستل وقفص دي. وأنا سفر مهم واستراتيجي والدولة كي مريكنكا حرير قطر إير إكودا سيحنا يين واي أد مراه مراه أولها هش إسك سفر كاس ده كي هناك اسمه الدين وحيس ودينه يين مح العقد كوب بحده مح أنت أسوق بحده أنا جهاد اسمه ودينه سفر هذا الإسك هذا يو العقد اللي سي قاعد يو أكان كدولة ده برضو وين أوجهتان العقد لو سفر هيو مدة ديارة خاص كلو كريستنا هيو مدة مال لجوء هذا هيو وعشور مهدن كاس دالن لقى قاعد يدغل وو كان ما جي يسوي لبو دجالك الشباب waa ku jirna dawladdu waa la safnayn safka horaan aan kaga jirnay laakiin dagaalka al-shabaab wuxuu u baahan yahay koow inuu leeyahay mission maxaa loo dirayaa dadka in loo cadeeyo labo waa inuu leeyahay strategic mobilization wax liiraado inuu leeyahay abaabul qaran oo strategy inuu leeyahay oo dhan dhaqaale dhan maaragtay suugaan dhan maaragtay taageero dan kasta oo looga baahan dan diblomaasiyadeed dan siyaasadeed inta inuu strategic mobilization u leeyahay oo abaabul qaran u yahay saddex wuxuu u baahan yahay in military strategies ay cadahay dagaalka sida loo galay strategy loo galay inay cadahay ciidanka iyo dadka saraakiisha iska leh laakiin waa inay yihiin dad qibrad u leh dadka hoggaaminaya hawshaas waxay kala u baahan tahay in la helo tactical-kii arintaas iyo logistic-kii ama agabkii taageero ama dhaqaale u baahan inuu san kala go'in maaha ciidanka ayagoo fulinta jooga in afar bil waxay cunaan waayaan sax maaha waana soo martay way dhacday marka wax isku xiran waay guusha hadii la keenayo waxaa la yiri cadowgaaga hadaa taqaanani asna aad taqaanid adna istaqaanid adaa ka guulaystay hadii aad asaga taqaanid adiga hadaa istaqaanid asaga aqoonina guusha waa inaad haysaa laakiin adduunku waxaa ugu daran marka aad nis aqoonin cadowgaada aqoon aqoonta ma ayna heer heer isku taqaan waa inay ku qiyaasan yihiin istaraatiijiyada dagaalka agabka aad haysato tabarta aad ku geli karto sida aad u abaabulan tahay qaabka aad u diyaarsan tahay farsamada dagaalka aad ku galayso dagaal wax sahlan maaha dadka soomaaliyeed way jecel yihiin waxaasoo dhan waxaa muhiim ah dagaal qof sharciyad lahaa galo legitimacy meesha maba taallaba waa in la helo horta sharciyadii dagaalka lagu geli lahay waa in la helo waa dowlad goboleedyada waa inay doorasho aadaan oo legitimacy ay la yimaadaan oo sharciyad ay la yimaadaan cid aan sharciyad lahayn dagaal ma geli karto soo ku gelaya waxaa la rabaa wax allaale waa ku celinaya wax allaale wixii shabaabka keenay oo sabab u ahaa inay meesha ka baxaan aan rabo oo musuqmaasuqii lala dagaalamo oo corruptionkii lala dagaalamo oo eexdii lala dagaalamo oo cadaalad darradii lala dagaalamo oo wax allaale iyo wixii ayaga sabab u ahaa inay meesha ka baxaan aan rabaa dowladdii kii ganacsata hadduu maanta qandaraas rabo waa inuu wasaad haystaa waa sheegay kii shaqo raba waa inuu wasaad haystaa ama cid oo garab siisa oo haystaa kii meel yar wax ka soo dhaqaale maantoo dhan waxaa lagu shidaynaya meesha haddaad ii raacin waxba kama heli karo meesha haddaad yeelin shaqada ma heli karo si sax ma heli karo maantoo dhan saasaa lagu jiraa waxa la rabo marka in lala dagaalo waa midaas iyada waa maasintii wasalaamu calaykum kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.